السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحاب تغاليق سود هذا أنا جم معنا أحمد ما أنتوا حمدوا بينا أما شرح دونا قايبة كم على مضها بدو إلها رادو and وليو أف صومالي نكتب دونا إن شاء الله and حدو إلها رادو قايبة تيك توك أنا إنجليش أم بن هوس وسو قري دونا بدو إلها رادو so هدانا لسه عتي and حدو إلها رادو أتكون محسن تاي لايك تأشيء عنا سامي إن شاء الله يوتيوب كذا تكون عصوب تاينا سبسكرايب صار عنك سؤال نمر مركو هم بالله وينا على مظهر على مظهر بحرس كده ها صدق قبود واي بحرس كده ها رود سينس سوجر بيس ميكانيك آه سو على مظهر بحرس كده ها رود سينس سو ها صدق قبود ريجولاتري سينس على مظهر أمريكا واني سينس على مظهر دجنينته information science calaamadaha macluumaadka soo saddex qaybood waa marka waxaan ka bilaabayaa hadduu ila yiraado een qaybtan aan ka bilaabi doona qaybtan aan ka bilaabi doona soo calaamadaha amarka saddex qaybood isku qaybiyaan qayb waa priority science waxa ku dhaha waa amarkii oo waxa waaye mudnaan ah qaybna waxa waaye prohibitory science waxa waaye amarkii oo mamnuuc ah qaybna waxa isku dhaha compulsory science waa amar واجب أه إن الصميسيت أو جناشة لكني بحيث كلت هاي أمر أو جناشة أو واجبة هي أمر ممنوع أي كلت هاي مركب كون وكوبي ممنوع آه مركب كون حيقول شيء جيان أمر ديد ما أوى مركب وحي لو شيء جي وأنا ترى هذا مركب وحن جذن على وكرت أنت بدن وري جاس أيا كده حجرة جذن إيو هل علامات أو جذن أو ده هذا المري يا كتر تمس إن تاي ممنوع أم ديد ما وحن مدو إيه كجرة أيا laga mamnuucay horta marka waxa lagu leeyahay waxa madow ee ku dhex sawiran ayaa adiga amar lagu siinaya diidna oo lagu leeyahay ha sameeynin soo labadan aan ka bilaabeyna tan calaamadan stop ee ku sawiran tahay waa istaag calaamadan haday ka hormaato waxa qasab kugu ah in aad wadada ayada ah adoona gelin aad ka istaagto intaada gelin waxa amar lagu siinaya inaad istaagto oo wadadaas baawurta iska ilaaliso tanna waxa la dhahaa calaamad mudnaan waxa waaye mudnaanta inay yacni gaariga wadada uu ka leeyahay gaari walba oo soo galayo yacni giveaway ee la dhaha macnaha waxa waaye gaari walba oo wadada soo galaya uu ka leeyahay hadday noqoto baaskiil hadday noqoto mooto hadday noqoto gaari hadday noqoto dad calaamada haddaad aragtid wadada markaa soo galaysid bidixda iyo midigtaba way ka leeyihiin wax allaala wixii ka imaanayay soo iska ilaaliya calaamadan haddaan u imaano waxa waaye wadada ayada ah ما جلي كتير، ووضع آدم جلي كرين أو ممنوع كائن أبغشة، وحنا نقوم كرتا وضع جاري كصباحه، لكني عن جارو كله يكون نقوم كرين بين نقوم كرتا. تان هذا نوع ما إنه وحال أركا أنت بدن وضع دمات كهذا وضع وحرمت هاي كارس، يعني هل ولي هاي وضع كاه الرئيسة ودمات، يعني وضع مجرته وضع كامه الرئيسة وحرمت هاي وضع كاه الرئيسة، أو هل ولي إسكيلالي وممنوع أيضا tanna waa amar mamnuuca sidoo kale waxay ku sheegaysaa gaariga yarka ee meesha lagu dhex sawiray inuusan geli karin wax allaala wax gaari ah wadadaas inuusan geli karin oo ka mamnuucay tahay dariiqaas ayaa lagu sheegayaa tanna waxay ku sheegaysaa ayadana mootadaasi inaysan wadadaasi geli karin oo ay ka mamnuuc tahay inay gasho soo waa inaad iska ilaalisaa haddaad mooto wadato inaadan gelin wadadaas ka fogow calaamadan waxay ku sheegaysaa wadadan baaskiil inuusan geli karin oo ka mamnuuc tahay baaskiilka ayaa laga hadlayaa baaskiilka waa ka mamnuuc oo ma geli karo calaamadan waxay u sheegaysaa ayadana ku sheegaysaa ama ka mamnuucaysaa amar ah inuusan wadadaasi wax lugeeya ama qof lugeynaya inuusan wadadaasi mari karin ama geli karin inta badan wadadan waxaa laga helaa meelaha waxaa weeyaan xayawaanada lagu xanaanay ayaa la dhigaa sida xoolaha kuwan dad cunka ah sida waraabaha iyo libaaxa iyo masaska iyo halaqyada meel ay ku jiraan waaye oo dadkii hadday galaan waxaa laga yaabaa inay dhibaato kala kulmaan waxaa kaloo la dhigaa highwayga cillada ah ee boqolka lagu socdo qof bila aadana ma goyn karo wadadaas waa la dhigaa waxaa kaloo la dhigaa madaxtooyada inta badan madaxtooyada la dhigaa wadooyinka madaxtooyadana waa la dhigaa lama geli karo meeshaas okay tan waxaa waaye calaamadan gaari faras wadadaasi waa ka mamnuuc yacni gaari faras ma geli karo haddaad aragtid calaamadaasi wax gaari faras ah wadadaasi ma geli karo waa lagu leeyahay okay tan waxaan u imaano tan waxaa weeye calaamadan waxay ku sheegaysaa ama ka mamnuucaysaa in qof wax riixayo hadduu noqdo gaariyool ama gaari gacan wax u taqaano
إنه سنجلي كرين والدراسي والله جم ممنوعي أوقف بالآذن أو حريحيه ما جلي كرون أوكي تنا نقول ما تنا وحكوش شيء سا والدرن إنه سنجلي كرين جاري وين أما اللوري واحد أتقانه أما جواردن وحيلها علوس قادان ما جلي كران والله جم ممنوعي علامته والله جم ممنوعي جاري عقفت جاري إن بيرها قضو إنه سنجلي كرين بعشان بيرها قضو ما جلي كرتو عقفت أتقانه ما جلي كرتو والله جم ممنوعي tan waxa laga mamnuucay inay galaan laba wax mooto iyo taxi labadaba ma gali karaan wadadaasi waa laga mamnuucaydana waa diidmo amar ah iska ilaali dad wato waa wado lagu tala galay dadka oo kaliya laakiin ay san gali karaan wax gaadiid ah calaamadan saddex shay ay loo diiday mooto inay gasho koo inuu galo gaari faras iyo inuu galo taxi toona saddexdaba waa laga xarimay oo ma gali karaan waa amar diidmo ah iska ilaali tan aan weymano tan waxa weeye waxay ka hadlaysaa mitirka gaari inuu san gali karin mitirkiisa uu ka badan yahay 4.5 mitir kor iyo hoos inuu san gali karin yaani baawurtu waxa jira buundooyin ay ka hoos baxaan marka baawur yar baa lagu tala galay meeshaas oo kale ay ka hoos baxaan laakiin gaari weyn oo mitirkaas ka dheer ma geel ka hoos bixi karo wadada ayada haduu ka hoos ku dayo inuu ka hoos baxo gaariga ayaa ka jabi karo calaamadan waxa weeye ayadana waa mitir ayadana waxa lagu leeyahay in gaari uu ka badan yahay balciisu ama ballaarkiisu 2.5 mitir wadada ma gali karo yaani waa ballaarka laga hadlayo gaariga mitirka ballaarka inuu san gali karin dabcan waxa laga hadlayaa baawurta weyn inaysan wadadaasi ka mamnuucta inay galaan oo baawurta mitirka lagu talagalay inay gali karaan haday ka bataan yaani waa mamnuuc calaamadan waxay ku sheegaysaa gaari uu culayskiisa ka badan yahay 5 tan inuu san gali karin markii halkii tan waxay la mid tahay 1000 kg ba la mid tahay marka waa 5000 kg gaari culayskiisa haduu ka bato miisaan intuu qaadi karo wadada waa laga mamnuucay marka inta lagu talagalay waxa waaye 5 tan bas yaa lagu talagalay calaamadan haddaan u imaano ayadana waa tankin bay ka hadlaysaa ayadana gaariga birta hoose ama candhada gaariga culayska ay qaadi karto waa 5 tan candhada hoose ee gaariga culayska ay qaadi karto waa 5 tan ka badan ma xamili karto ayaa lagu leeyahay calaamadaas calaamadan waxay ku sheegaysaa mitirka hoose gaariga uu ka badan yahay dheerarkiisa hoose 10 mitir wadada ma geli karo dheerarka laga hadlayaa dheerarka kore ayaa laga hadlayaa dheerarka kore ayuu sheegayaa la hadal u fiiri ku dheerawaan jamaagaas u fiiri soo marka kaas ayuu ku sheegayaa intaan fahmin soo mitirka hoose laga hadlayaa mitirka hoose kan waxa uu sheegaynaa distance-ka laga hadlayaa musaafa okay tan aan maraynay kan waxay ka hadlaysaa kala fogaanshaha gaariga ka horeeyo iyo adiga way isku jirtaan 70 mitir bay ku qoran 70 mitir aad bay horta u fogtahay waxa moodaa ninka sabaray xitaa inuu ku khalday 7 mitir baa dabcan ayuu ka weeyay marka eberkan waan ka qaadaynaa marka waxaan dhahaynaa 7 mitir waa un digit marka 7 mitir waa inaad ka fogaataa habka ugu fiican waxa waaye gaariga ka horeeya uga fogaan karto waxa waaye in gaariga taarkada dambe aad akhrin karto iyo labada shaagma aad madow cagaha markuu wareejinayo gaariga inaad arki karto iyo boodiga kore ee gaariga inta hadaad arkayn gaariga waa ku dhacdo haddii la dhaho sharciyan gaari haddaad ku dhacdo gaari haddaad uga dhacdo gadaal khaladka adaa iska leh ee asaga ma laha calaamadan haddaan u imaano calaamadan waxay ku sheegaysaa wadadan in bidix la geli karin yacni waxaa ka mamnuuca wadadan in bidix loo leexdo calaamadan haddaan u imaano waxay ku sheegaysaa wadadan in midigta lagu leexan karin yacni mamnuucay ka tahay inaad u leexato midig marka maxaa laga wadaa bidix u leexasho iyo midig u leexasho maxaa loo diiday haddaba waxaan ii sheegayaa sababta loo diiday in bidix lagu leexdo ayaa ah wadadan haddaad bidix ugu leexato inay tahay wado khaldan horta wadadan waa wado khaldan waxaad ku dhacaysaa meel khalad ah ayaa ku dhacaysaa oo ma geli kartaa waxay noqon kartaa aad isku gasho wado waxaa ka horimaan one way ah one way garanaysaa wado hal dhinac loo socday ka horimaan karto baawurtii waa markii wajahaysaa waa khalad baa ku jirtaa uu marka waxaa kuu bannaan haddii aad aragtay wadadan inaad aadi karto toos ama midig adoo leexan karta bis ah laakiin ha isku dayin inaad bidix u leexato tana kuu soo hadha ayadana waxaa ka mamnuuc inaad midig u leexato waxaa kuu bannaan inaad toos u baxdid ama bidix a u leexato intaa ma fahmin tan haddaan u imaano
وددن وحاكم ممنوع أكل فريس يوتان واي يعني ما كل فرين كرتيد ما بند كل فريس كلام ممنوع تان هذا هو ما إنه وحال شيء يا على مدن إنه سنجاري جاري كله بس كري يعني باستان كله هلا يا على مدن جد ما حلا صار حاوي تان مدو تان جاري إنه جاري جس كلا ده فكر هدو كان حتى تين عصامر إنه سجن بس كري أي لقى سوق هذا أوكي tan waxa weey ayadana gaarigaas gududun waxa loo saaray waxa weey gaari weyn gaariga weyn inuu san bas kirin gaariga yarka inta ma been calaamadana oo iman calaamadan waxa waa speed ka laga halaya wadada ayada ah xawaaraha lagu talagalay inaad gaariga ku socoto ama ku wadid waxa waa 10 kilometer saacadiiba ma been 10 kilometer saacadiiba ka badin kartaa intaas haddii ka badiso sharciyi baad jibisay weey inta ma been okay tan waxa weey maano calaamadan waxa ku sheegaysaa inaadan horn yeerin karin beep ta gaariga laga laayay yani deed inaan siin karin gaariga marka hoonka ayaa laga mamnuucay meelo waxa jir marka hoonka aad ku yeerin jirin maxaa kamida isbitaalada meelo hoonka aad ku yeerin isbitaalka oo kale wadooyinka dadka imaraan iyo iyo iskuulaha iyo ma faan kuma yeerin karta meeshaas iyo meelo kale oo farabadan een calaamadan waxa weeyaan ayadana inay ku sheegayso xuduud inay ka horeyso xuduud waxa waa waa meesha border border way xuduuda military way ma faan stop customs ka qoran maxaa way xuduuda ka qoran xuduuda waxa military waa ku baari yani waa adiga oo ka imaatay Soomaaliya oo Kenya imaan rabta soo xuduudu ma dhaxayso xuduudu dhaxayso maxaa fadhiyo ciidan baa fadhiyo ciidankaas oo ku baari marka xululeeyay stack calaamadan waxa weeyaan ayada caruurta ka stack stop children baa ku qoran zaa stop children stop waa stack children waa caruurta ka stack waxa noqon arurta iskuuleeda way iskuuleeda ka istaag calaamadan waxa ku qoran stop police macnaheedu waxa way ka istaag police waa isbaaro yani meelaha waxa way askarta ay dadka ku baaraan sharciyada iyo insurance gaariga inuu dhacsan yahay ka baarayaan meeshaas weeyaan calaamadan waxa way ayada gaariga soo socdo ayaa mudnaanta kale macnaheedu waxa falaad casaan oo sii socota iyo falaad madowan macnaheedu waxa way haddii dhinacan jirto falaad gudan jirto macnaheedu waxa way gaariga soo socdo inaad ka istaagto si uu ku soo dhaafo ma faan saas weeyaan gaariga ka hor imaan doono mudnaanta si weeyaan ma faan calaamadan haddii uu imaan waxa way xayiraad speed oo dhan baa laga qaaday yani waxaad ku socon kartaa inta doontid yani 80 iyo wixii ka badan waad ku socon kartaa calaamadan waxa way 30 oo bisa laga qaaday 30 bisa laga qaaday waxaad ku socon kartaa 30 ilaa 40 ma ku socon kartaa ma faan calaamadan waxa weeye باكين لما أقوله باكين لما أقوله وباكين كلاجع ممنوعي وكسي كرتقف لكن باكين ما دين كت على مدى وحاوي باكين ما دين كت من استاي كت قفنا كمسي كت أنت بولا جام ممنوعي أنت فين تنا أو ما نو تنا وإيش شبهان لكن ويكردوجين على مدى وحاوي معلمها كسيجا لما دين كر باكين معلمها كسيجا باكين لما دين كر كسيجا وحلاجة ولا معلمها كويت كا islaafka saddexaadka shanaadka baakin lama dhigan karo inta badan calaamadan waxa waaye maalmaha dhabanka ah baakin lama dhigan karo dhaban waxa laga wadaa maalmaha labaad afaraad lixaad wixii kale waa dhigan kartaa marka waxay ka hadlaysaa kisi iyo dhaman bay ka hadlaysaa af soomaaliyaan haddii la dhaho inta badan calaamadan haddaan u imaano waa baakinka lacagta baakinka lacagta ayay ku sheegaysaa calaamadan waxay ku sheegaysaa waddo hal dhinac loo socdo inay ka horeyso oo one way ah ma faan ku sheegaysa calaamadan waxa waa taraq sigaar dab laguma isticmaali karo wadada waa ka mamnuuc meelaha aan lagu isticmaali karin dabka iyo waxa kamid ah meelaha shidaalka laga qaato gaadhiga xafiisyada baabuurta marka raacaysiin basaska baalkii maxaa la jiray wiishka oo kale laguma isticmaali karo meelaha ma loo golo calaamadan waxa weeye taleefanka ayaa laga xarimay inaad isticmaasho waa mamnuuc taleefan ma isticmaali kartid meelaha laga isticmaali karin taleefanka maxaa ka mid ah iskuul baad joogtaa soo ma iskuulka lama ogolo gaariga markaad kaxeynaysaan lama ogolo taleefan inaad isticmaasho maxaa kale loo ogolay inaad meelaha ma aragtay shidaalka laga qaato sidoo kale taleefan laguma isticmaali karo iyo meelaha lagu cibaadaysto masaajidda soo ma arkin lama ogolo sababtoo ah dadkii baad dhibaysaa ma faan okay meeshan waxaan ku dhameynay calaamadihii amarka ee diidmaha ah ma faan aan u imaana okay waxaan soo dhameynay kuwii diidmaha ahaa waxaan u imaanaynaa kuwan ay ku qoran tahay compulsory signs kuwan ogow kuwaas la socdaan yaa waa isla socdaan marka kuwan waxa waa amar waajib ah amar waajib kuwa inaad samayso waa khasab
كان كبلاوينا على مدى وحكوشي سوى حواجك هو فلادا بيدحد أصعدت إن أتراعي ماشي أصعد يعني مال كلام هذه كتوا واجب صار على مدى وحكوشي سا أيضا أمر أو قلنا شاوي وحواجك هو وضدا إن أتحرق اللي ذا هالمر إنات بعد ونتص أصعدت بس مال كلام هذه كتى بيدحد ما هذه كتى مدي ما هذه كتوا واجب كوا فدا دارت على مدى إن أتص أدوسعون كتى على مدى ندائما إنه وحواجك هو يا اللي قليها على مدى وحواجك هو إن أت وضدا مديكته بس أقول لي حن كتى يعني تص ما هذه كتى بدي إحنا أمر لي حن كتى مثلا ما نسول لا بين كتى مديك بس يا اللي هو قليه على مدى هدا أرتى الله رضى رشة يا اللي هو قليه وحواجك هو يا نقول إسا إن أت هذه كتى تص إيو مديك بس لكن بدي ما هذه كتى ما نسول لا بين كتى أنت مثلا على مدى هدا أرتى وحوي وحاك واجب إن أت بدي حسوا عتى بس بدي حسوا عشة بس سنين كرتا وأودع هذا كبي حيني شرعي كين ويا كين وحوي كيف لفت سما بده حواسه أنا سا يعني وضدا كمان بيحجز هل كأنك صعب على مدى وحكوش شيء سا وحواجب كوا إن جد كان لبضة لأن عادي كرتين وحاد عادي كرتا بده ميدك نو عادي كرتا وضدا مركز سوق جلس إزجوز أي لا أركا إزجوز كن كسوق جلس وحكوش شيء سا إن أقول له حان كرتا بده يو ميدك قانك هذا إسكال مركا لكن واحد تاسع مجرته وضدا وحين قانسا وضد تاء أما تيجي شو عطى قانس وحين قانسا وضدا بده يو ميدك لكن وظهر مجرته على مدى وحكوا شيء سوى حواجك هو إن الآذي كتير تاس يبيح بس لكن ملك ما آذي كتير أيضا على مدى وحواجك هو وضدا باسكيل كإنه مرة لكن هذا واجب حكوا إن باسكيل كسكت أوت جارجة هذا كله فني على مدى وحواجك هو دتك ويوتن دتك أي أسكلة أديك واجب حق صار دتك إن أسكلة حر حق وحقوله وضدا إن دت جويان لكن أديك وصينا سامون نانتا أنت ما بعد على مدى وحكوش شيء سائدنا وضدا إن أي مرتاح على لا ضاقله وحواجبك هو إن تسك إكتيد مفهوم على مدى أيضا وحلو لي هاي وحواجبك هو إن أتكسع تيد صدّن كاس أوجيران مفهوم صدّن كاس كسع كمان بدين كت كمان يرين كت صدّن كاس كسع ما أنا لو قطار قرصان تكو حوا حافظه إسكولي إذا ما كات سعتين أوكي على مدى وحكوش شيء سا هداي وحلو لا صدّن كسع عاجبك هو صدّن كين لقى يعني حكوس عن كرتا وحي صدّن كبرن سيدا صدّن إيشان إلا أفرت ما تقول ذكرت عاريج أوكي على مدى وحكوش شيء سعينة تهودضن باستهجد بسسك مركب بس أي حق ولا إنه استاجو باكن دكتو لكن هذا هدا قاري وات هدا اسكت دكتو ويكون لما تقولوا حري مفهوم بس كأسكلا على مدى وحوي إنه كهري كلوريج أما دوارضة أما روندبوت كحط قانيت أي كهري ساس الوش شيء وهنا مرك أدمش أتقفصل له شرعية روندبوت كباور تبي تبي ده كإيمانس أسك في ريسيت إيش هذا أنت مفهوم سو ماشي هنقول لما يني على مدى واجب كها.